mrwo kaali axmed cabdi kaaliladan waxay ka mid ahayd fanaaniyinta soomaaliyeed ee jiilka cusub kuwoodii loogu jeclaa suugaantooda iyadoo ku sugan magaalada nairobi oo sannadihii ugu dambeeyeyba ay ku nooleyd ayaa shalay oo taariikhdu ay ku beegneed tobanka bisha janaayo sannadka labada kun iyo kob iyo labaatanka waxa ay mar qura ku dhawaaqday in gebi ahaanba fankii ay ku jirtay ay isaga baxday khaaliladan ayaa waxa ay ka sheekaysay daruufaha iyo sababta rasmiga ah ee xilligan ka dambeeya in go'aan degdeg ah ay qaadato iyadoo qoraal iyo weliba muuqaal ay ku baahisay barteeda facebookga ku shaacisay in gabadh ay aad saaxiibo u ahaayeen oo habeen ay wagacaabeeyeen oo lagu magacaabaya alaa u naxariiste mudiish mustafa geerideeda loo soo sheegay taasi ugu geeriyootay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada mumbaasa ee gobolka xeebta dalka kenya kaaliladan ayaa sheegtay in fanka ay e isaga baxday ayna adduunyadu tahay wax aan laysku halleyn karin waxay ugu baaqday guud ahaanba dadka suugaanteeda dhegaysta in ay gebi ahaanba tirtiraan iyadoona sidoo kale ballanqaaday in barteeda youtub-ka ay ka saarayso dhammaan suugaantii ay horay u qaadday iyadoo ka codsatay sidoo kale youutubeleyda in ay ka saaraan heesihii hore ay u qaaday barahooda youtube-ka qaali ayaa waxa ay ka mid tahay fanaaniinta tobankii sano ee ugu dambeeyey saameynta xoogan ku lahaa fanka iyadoo iskoorro cajiib ah samaysay marka loo eego fanaaniinta kale ee iskujiilka ay ahaayeen mar uun fanka ay ka soo wada muuqdeen qaaliladan markii fanka ay soo gelaysay waxay ahayd gabar aad u dayar islamarkaana cod halaadi leh heesta ay kusoo baxday waxay ahayd heesta soomaali weyne sideen baa wax yeelaa oo gebi ahaanba qabsatay dhulka soomaalida ay degto si weyn ay dad badan ugu riyaaqeen kadib kaali ayaa heese dhowra soo saartay heesaheedana markaynu dib u egno midba midka kale kama liidato oow ay ka xiiso badan tahay magaalada nairobi ayay ku sugan tahay oo markii fanka ay soo gelaysayba fankeedii ay ka bilowday waxaana iskoorada cajiibka ah ee fanka ay ku reebtay intii ay ku jirtay khaaliladan kamid a in ay ahayd qof mar walba ku dadaasha asturnaanta labo in ay ahayd qof dadka ay ka nabad galaan oo markaasi aan dagaal badnayn iyo weliba in khaaliladan lagu tilmaamay qof dabeecad wanaagsan oo qof kasta oo soomaaliyeed gacmo furan ku soo dhoweysa isla markaana isla weynida ay sameeyaan fanaaniinta qaar iyadu ay ka reebaneed kaali axmed cabdi kaaliladan ayaa markii fanka ay ka baxday waxaa siyaabo kala duwan uga falceliyey guud ahaanba bulshada soomaaliyeed tallaabada ay fanka uga baxday waxayna taageereen in fanka ay joojiso islamarkaana waxay ugu daceeyeen in alleh subxaanau wa tacaala uu u furo irid ka leh oo ka khayr badan middii fanka khaaliladan ayaa waxa ay leedahay heeso dhowra heesaha sida weyn u hirgalayna waxaa ka mida heestii ay u qaaday bahda wariyaasha ee adduunyadu waa wareegto waagii baryaba ee yimaada wax uunbaa laga maqlaa marka waxay heestani ugu hiilinaysay wariyaasha xariga loo geysanayo iyadoona ay sidoo kale aad u qabsatay heestan baraha bulshada heese badan oo jacayl ah ayay qaaday kaaliladan kuwa oo bahda jacaylka deriska laa ay si weyn u dhugtaan islamarkaana murti badan xambaarsan abwaanada inta badan khaliiladan u dhiibi jiray heesaha waxay ku xulin jireen habkeeda jilitaanka codkeeda iyo sida mar walba ay u muujinayso dareenka heesta markaasi ay qaadayso khaaliladan ayaa waxa ay ka mid ahayd fanaaniintii ugu saamaynta badnaa marka loo eego jiilka cusub ee fanka soo galay waxyaabaha kale ee iskoorka ahna haddii aynu sii eegno ee kaaliladan fanka intii ay ku jirtay ay samaysay ayaa waxaa ka mid a in ay aaminsaneyd fanka in uusan ahayn isqaawi oo halogu barto laakiin ay ahayd kquuf mar walba sameynayey in madaxeeda oo dadan iyo weliba jirkeeda meelaha ugu muhiimsan ay heese ku luuqaynaysay fanaaniinta ay sida weyn saaxiibbada u ahaayeen waxaa ka mida sacadiya simon iyo weliba ikhriyari iyadoona ay sidoo kale qaar badan oo ka mid a fanaaniinta kusugan magaalada nairobi ka hadleen tallaabada ay kaaliladan uga baxday fanka fanaaniinta ka hadlay waxaa ka mida iidleh cabdulaahi nuune oo si kaftan leh u sheegay in heesaheeda uu kobi ka samaysan doono isla markaana uu ku soo luuqayn doono cabdi dhaantu ayaa sidoo kale ka mid ah oo isaguna ka hadlay islamarkaana u rajeeyey khaaliladan maadaama fanka ay ka baxday irid kale oo ka kayr badan in alle subxaanah wa tacaala uu u furo mudooyinkii ugu dambeeyey aad ayay u soo badanayeen tirada fanaaniinta ah ee isaga baxay howlihii fanka waxaana ka mid ah kuwii ugu dambeeyey ee saameynta kulahaa fanka ee isaga baxay dhanka iyo maxamed saciid bike oo sheegay in fankii uu ku jiray muddada uu isaga baxay aweys khamiis cabdalla mabuute sidoo kalena waxaa ka mid a saciid taariikh iyadoona xamdiyar ay ka mid tahay dhammaanna waxa ay sheegeen in fanka oo in muddo ay kusoo jireen latusiya calaamado kala duwan sidaana fanka ay uga baxeen halka qaarkoodna ay sheegeen in ay garwaaqsadeen in fankooda ay soo gabagabeeyaan waxay wada codsanayeen in heesahooda la tirtiro islamarkaana qof walba oo soomaaliyeed ay ka codsanayaan in uu soo gabagabeeyo dhegeysiga heesahooda fanka soomaaliyeed oo taariikh fog leh ayaa waxaa jira ee sidoo kale fanaaniin aad u tiro badan laakiin warbixintan oo diiradda aan ku saareyno qaaliladan iyo qaabka fanka ay uga baxday ayaa waxa ay tahay mid cajiib ah oo ay baqdin xooggan muujisay adduunkan aan laysku haleyn karin markii saaxiibadii aad ka ua agdhoweed loosoo sheegay geerideeda oo weliba si xun ay shil ugu geeriyootay kaaliladan ayaa magaalada nairobi intii fanka ay ku jirtay waxay ku ahayd qof si weyn loo tixgeliyo marka loo eego goobaha fagaarayaashaah ee shoogo lagu qabanaya waxaana jirtay in khaaliladan heesaha sida weyn u hirgalay ee ay leedahay ay qayb ka tahay heesta baadigoob oo ah hays jacayl oo ereyada ku jira ay ka mid ahaayeen boqol kaar soo gato teleefoonku iima baxo waxaana heestan e, daawaday malaayiin dad ah oo aad uga helay ereyada ay markaasi e, abwaanka uu sameeyey iyo qaabka ay jeliinka u samaysay fanaanadda heesaha eh, kale ee eh, ay lahayd fanaanadii khaaliladan ee eh, sida weyn bulshada ay uga daba dhaceen waxaa ka mida heestii eh, aabbo oo ereyadeeda ay ka mid ahaayeen aabahay gacalow gisigii laga beerow wanaag igu barbaariyo geeridu xaq weeyey marka iilka lagu geeyo malaa'igta kuu soo gashaa kuma guhaadshaan aabe heestan oo uu sameeyey abwaan daahir calisow ayaa saameyn gaar ah iyaduna yeelatay iyadoona ee dadka fanka ku jira ee isku jielka ay ahaayeen khaliladan ay kaga adkaatay intii ay fanka ku jirtay heeso aad u badan oo aad u xamaasad badan oo u badan xagga jacaylka qaaliladan oo dhowaan la aqal gashay raaga cabdi oo ka mid ah youtuberska caanka ka ah gudaha dalka kenya gaaraaan magaalada nairobi ayaa tallaabada ay qaadatay waxaa bogaadiyey qaar badan oo ka mid ah bulshada soomaaliyeed waxayna qayb ka noqotay fanaaniin aad u tiro badan oo qaatay go'aan aad culus oo ku saabsan in ay fanka soo gabagabeynayaan iyadoo qaarkood ay sannado kooban ku jireen qaarkoodna sannado aad iyo aad u badana

qaliladan ayaa daawadayaasheeda u ballanqaaday in bogga youtubek ay kala sii socon doonaan islamarkaana waxyaabo kale ay, ay usoo bandhigi doonto marar badan kaliladan kuma koobneen oo keliya dhinaca heesaha laakin waxa ay tahay jilaa ee aflaanta ay jisho si weyn looga dabadhacay waxaana ay jishay riwaayado dhowr ah oo wacyigelin ah iyadoo riwaayadaha sida weyn looga daba dhacay ee sanadihii ugu dambeeyey ay qaarkood lasoo jishay jilga ig ro oo ka mid ah kuwa ugu caansan magaalada nairobi ruwaayadaha ay jishay ayaa waxaa ka muuqata asluub wanaag iyo dabeecad wanaag isla markaana waxa ay fariin u dirtay guud ahaanba hablaha soomaaliyeed ee fanka ku jira in aysan ahayn isqaawin oo keliya fanka balse qof walba hibadiisa uu kusoo geli karo ugana bixi karo khaali axmed cabdi kaali ladan ayaa waxaa tan iyo markii fanka ay ku soo biirtay ay qaaday heeso dhowra oo intooda badan waraysyadeeda ay ku sheegaysay in abwaaniinta ay lasoo gacloonayeen islamarkaana ee heesaha qaar waxay isla qaadeen saygeedii hore ee liibaan jigjiga oo heesahaasina waxaay u badnaayeen kuwo xagga jacaylka u janjeera oo heesaha daadiska aad ayay ugu yarayd marka loo eego waxaana heesaha daadiska ay qaaday ugu saameynta badneed heestii ay dib u soo cusbooneysiyeen iyada khadarkeyo iyo sacdiya simon ee godod leh taasi oo iyaduna saameyn xooggan ku yeelatay barta youtubeka haddii aad nagu cusub tahay daawade sabscribe sar gambaleelkana fro laygt sheerta naga ilaabin qaybta comentigana fikirkaaga inogu reeb si dhiirgelinay nagu noqoto waad ku mahadsan tahay sida alaaba aad inoogu xeran tahay guuxa wararka tube waxa uu ku soo gudbinayaa warbixinno xiiso badan oo ku saabsan xaqiiq jirta oo arimaha bulshada iyo dhinaca siyaasadaba qusaysa muuqaala adi aaddhammaysatay fadlalasiiywadaag asxaabtada kale maadsanid